meel kasta oo la rabo in la gaaro ama qofku uu ku taamayo inuu gaaro waxa kaliya ee kixiga waxa la oran karaa waa dadaal iyo inuu juhdigeedii la yimaado aan hadii uu dadaalkaas bixiyo aan Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu garab weydiisto oo xiriirka uu Ilaahay subhanahu wa ta'ala la leeyahay inuu yahay xiriir wanaagsan aan qofka way u soo way u fududaanaysa waa Saciid Cabdi Maxamed waa artiga hanti kaalinta labaad ee taxaanka fasalka 12aad ay qaaday wasaaradda waxbarashada dawladda federaalka Soomaaliya ee sanadka 2024ka dadaal dheer kadib waxa uu rumowday riyaha uu in badan ku taamayay taasoo ahayd mar uun in magaciisa uu ka soo muuqdo kaalmaha ugu sareeyay taxanaadka qaranka ilaa iyo waxaan xasuustaa markii dugsiga sare aan bilaabayay inay igu jirtay inay lagama maarmaan tahay inaan waxa weeye juhdi ku bixiyo ama aan hayaan dheer aan u galo sidii aan waxa weeye aan meel fiican uga soo muuqan lahaa Saciid Cabdi Maxamed waan maanta ku booqday iskuulka Shire Jaamac ee degmada Caabudwaaq oo iskuulka uu ka baxay ayaa wax ka weydiiyay dareenkiisa sida uu noqday markii uu soo gaaray warka ah in kaalinta labaad uu galay waxaana uu sheegay in muddo dheer uu ku taamayay islamarkaana uu aad ugu farxay in waxay ahayd run ahaantii aan filayay ama muddo dheer aan ku taamahayay Ilaahay subxanahu wa ta'ala aan ka bari jiray ilaa iyo waxaan xasuustaa markii dugsiga sare aan bilaabayay inay igu jirtay inay lagama maarmaan tahay inaan waxa weeye juhdi ku bixiyo ama aan hayaan dheer aan u galo sidii aan waxa weeye aan meel fiican uga soo muuqan lahaa marka waxaan oran karaa arrin waxay ahayd filashadeeda ama rajadeeda muddo badan ay igu jirtay waxa weeye Ilaahay subxanahu wa ta'ala aan weydiisan jiray runaantii horta dadaalku waa lagama maarmaan waxa la oran karaa wuxuu shidaal u yahay meel kasta oo la rabo in la gaaro ama qofku uu ku taamayo inuu gaaro waxa kaliya ee kixiga waxa la oran karaa waa dadaal iyo inuu juhdigeedii la yimaado hadii uu dadaalkaas bixiyo Ilaahay subxanahu wa ta'ala uu garab weydiisto oo xiriirka uu Ilaahay subxanahu wa ta'ala la leeyahay inuu yahay xiriir wanaagsan qofka way u soo way u fududaanaysaa inuu meeshu rabay iyo yoolkiisa inuu ka dhabeeyo way u fududaanaysaa waxaan ugu horeyn u mahadcelinayaa Ilaahay subxanahu wa ta'ala marka xigta waxaan doonayaa inaan mahadceliyo waalidiintii iyo ehelkii garabka iyo gaashaanka ii ahaa oo waxa weeye aad tabantaabadooda aan uga mahadcelinayo waxaan kaleeto doonayaa inaan u mahadceliyo maamulka macallimiinta iyo dhammaan bahda iskuulka Shire iskuulkayga Shire Jaamac Axmed ugu dambeyn Saciid Cabdi Maxamed ayaa fariin u diray ardaydii saaxiibadiisa ee taxaanka ay wada galeen waxaan sidoo kaleeto doonayaa inaan dardaaran iyo bogaadin aan u diro dhammaan ardaydii Soomaaliyeed Ilaahay subxanahu wa ta'ala uu u suurageliyay inay imtixaanka ku baasaan oo juhdigoodii iyo dadaalkoodii ay ka mira dhaliyaan waxaan doonayaa iyagana inaan iraahdo juhdigiinni iyo dadaalkiinni si lama laaba waxa weeye waxbarashadii waxa weeye heer fiican baad ka soo gaarteen ilaa aad waxa weeye ka mira dhalisaan oo meelaha ugu sareeya aad ka gaartaan waxa weeye ka rajo dhigina oo waxbarashada sii wadaan rabaa inaan dhaho ardaydii waxa weeye imtixaanka ku gudubtay oo wasaaraddu ay sheegtay inay imtixaanka ku gudbeen waxaan kaleeto iyagana doonayaa inaan fariin u diro ardaydii ay wasaaraddu sheegtay inaysan gudbin waxaan doonayaa iyagana inaan iraahdo aayad waxaa jirta quraanka kariimka ah ku jirta oo Ilaahay subxanahu wa ta'ala uu naleeyahay wacasaa an takrahu shay'an wahuwa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shay'an wahuwa sharu lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun aayad saas inay ahayd baan filaya waxaa laga yaabaa inuu jiro shay aad ku hanaysaan ama aad dhibsanaysaan laakiin khayr idiin ah iyo shay aad jeceshihiinna laga yaabo inuu waxa weeye asaguna uusan khayr idiin ahayn marka ardadaasna waxaan rabaa inaan idhaahdo marnaba niyad jab iyo waxa weeye quus iyo saydi ku noqonin inaad shidaal aynin noqoto oo aad waxa weeye dadaal iyo waxa weeye hab nololeedkii ama hab akhriskii horeeto iyo hab waxbarashadii horeeto dhan haddii aad wax ka bedeshaan waxa weeye insha allah waa meel wanaagsan baad ka soo dhalan kartaan maxamed cabdi biriye warbaahinta shabeelle magaalada Caabudwaaq internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah